ورمرتيتك شركة وتتشجع من مدى يوم مرنتا بلوينت محمود هراب دوبلي شركة وتتشجع من مدى يوم مرنتا بلوينت محمود هراب دوبلي وحاكسو قيب قلي برشادة قيبه ذاك الدوان سيدا علمو دينك هاوينك دلن يرادا أقول يهندا جناستدا أضياش دقنك سراكيشا قرب جوكتا سياسيين تباشا سيدا حلبا ندا لبدا أقل بارلمان كفدر على الصومالية يو وزير دا لبدا قلة دولة دا وهر دولة قبلت يهر فدر علبة شركة وح وكده عي هوتيل أفريق مجلد مقدشو معنته أحد تاريخنا وكوبا جنت هاي صدق كبشة تضباط سنة دا لبكون لبعتني سدح وجيت ككلن كان يا أه كلن وضتشي جود وحونا كسب سيني هاي حوجينتا من نمدا باشا يو كشاقينتا هورمارينتا دانها جود باشا محمود هراب دودبلي دود يفلان غير دير كدب شروينها وحاكسو بحاي والمرتيات كوكوبان قضبادا سو سعودا كو انشورك أبو روجوي لغو سمتا بحين يو دانها مسيريغا اه باشا وحي كلارك تدوانا شاهانا لغو حاليي لابو شروينو وحا أمهد عينيا guddiga hormarinta iyo midnimada beesha maxamuud hiraab dudubley oo soo qaban qaabiyay madashan quruxda badan saddex shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib loo qiimeeyo lana xoojiyo doorka ay beeshu ku leedahay geedi socodka siyaasadda iyo dawlad dhiska Soomaaliya afar shirweynuhu waxa uu isla qaatay in beeshu ka tashato aayaheeda masiiriga ah mi iyo magaalada شان شروينو وحا اوسي بوحدا او غرب تاگين يهي دادالدا اي ودو دولد دا فدرال کا صوماليا لح شروينو وحا او ولاعكا موجن ايا حبكا سامي قيبسيگا دولد دا فدرال کا صوماليا اي باشو سوين اوغو دولمن تهي باشو وحا اي سيگار اه او تلماميسا حلقا قادسيو ان دوان با لغو بيكسن ايي مسوليين تكسو جيدا باشن sidoo kale beeshu waxa ay isla soo qaaday in aysan helin matalaad u dhiganta mugga iyo miisaanka ee beeshu ku leedahay hanaanka awood qaybsiga dawladnimada todobo shirweynuhu waxa ugu baaqaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada qurba joogta aqoonyahanada beesha in ay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada ay degto beeshu dhinacyada caafimaadka waxbarashada biyaha iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sideed shirweynuhu waxa uu isla qaatay in beeshu horseed u noqoto nabad ku wada noolaashaha beelaha ay wada deegaan lagana hortago meelna looga soo wada horjeesto cid kasta oo waxyeelaynaysa nabad ku wada noolaashaha bulshooyinkaasi sagaal shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka beesha in ay si hufan u gutaan matalaada isla markaana ay keenaan xuquuqda beesha uga maqan heykalka dawladnimada toban shirweynuhu waxa uu dawladda galmudug ugu baaqayaa in beeshu ay ka hesho xuquuqdeeda siyaasadeed iyo midda horumarineed kow iyo toban shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in la joogteeyo isu imaatinada lagu arinsanayo danaha beesha iyo midnimadeeda laba iyo toban shirweynuhu waxa uu si gaar ah ugu mahadcelinayaa siyaasiyiinta hoggaanka dhaqanka ganacsatada dhallinyarada culimowdiinka haweenka qurba joogta iyo aqoonyahanada beesha sida mugga leh oo ay uga qayb qaadanayaan shirkan